بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. مانتا وحن فيليا سيدا لوضا سعوتان با ودي وانجلينتي فرين اسكو ميدا ندرينا انوغو اسكو دوبان سد حديو حسبي با واركتان ايو حكومة ديبا وحن نكو وضا سعونا ايو شعب كرهير سو مالان سد حديو قبال اي كسو قبسونتي دورا شادو سد حدو قبال با وانو سوا وضا مرهي diiwaangelintan waxa weeyaan diiwaangelintii aynu qaadanaynay sidoo qofku u codayn lahaa inuu kaarkiisa isdiiwaangeliyo si uu kaar uu ku codeeyo oo ku qaato. Waanu ka simannahay, waanu gacmahan isku haysanaa idinka gobol ahaan gobolka Togdheer. Waxaan filayaa hore diiwaangelintii waa la wada galay, qaaran kaarka qaadana way jireen, intii qaan gaadhay iyo intii berigii hore aan qaadan unba maanta la leeyahay kaarka qaata oo isdiiwaangeliya. Insha allah waxaan rajaynayaa sidii gobollada hore ay noogu soo dhammaatay in gobollada gobolkan Togdheerna ay isu diiwaangelin doonaan. Firfircoonidiinnii haddaa reer Badhcad tihiin la soo noqda, gacmaha isqabsada dadka xadka ka tallaabay sidii loo soo guri lahaa kuwa magaalada degan iyo degmooyinka degmooyin kale oo la socda baa jira oo sool iyo sanaaga, kuwaana waanu soo mari doonaa haddii ilaahay yidhaahdo. Farrintaanu diraynaa waxa weeyaan maanta in diiwaangelinta si qiimo leh looga qayb qaato. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum.